السلام عليكم، رقمك هذا يا رويد عبد الفرح، وحنا الله ليا مدحوينها سومالي لان وحنا كوري مصبيحي ليهو ما قبيات با سومالي لان غطا وما سمالا نقصوك حيسا وينا دير كايا وكل سعودش علينا والله تمي المحل إلى هذا مركز لشري سي لبضة حسبي ما سمالا كانت نيهو ورشكاها سما شقينا صدق مصبيحي سمالي كمسو نقول ايو الدولة نمدا قدوميها حسبي كل مينا ما نقول ايو صمد قرن قرت حسبي كل مينا دير كي سعيد فارح بدورة باسميي أبهي باسميي وحقوق عليه وطليس اللي قسيه مجرتو حسبي قا أبهي قد عاية صمد قرن مركان ليو سمالي محاكي يا ري سمالي محاكي يا ري سمالي حبوين اقايمي يا سمعنا بيا لعيرين ما حد سمعنا وضو وضو ما تقول حب وضو وضو قبل مقابل مقابل وضو وضو ثاني يوم قبل سعد موسى نما قلت له شو شايفنا يا سمعنا لا ساك ما تشرسو حس بيجا قدومي يسو ما دام هذا الكيري مرة وين كاهن قدومي وفي نقرا يعني نلعب عن تاع قلت له كل شيء جاي نلعب عن تاع ولا صدر تي وحالته سيادو يهيبا ولوغو سو دورتي ان اقول سري ايو نقوني قدوميو سمالا ما نقوني سمالا والوغو هوغي سمالا واكي سيراي او ترين شري سمالا واكي ادي اكو ترين ايي واكي كلها شايني داد قرح ساخ لورو ترسو شايقن اي مركان ايو سمالا مكي ريسي حس بيغان لغمنا دوران ايو صدح دا مركي يبدل مركي يبدل فيصل عورابي عرها سمالة قوة تدبض قوة مرة مرة وضع تقبي هذا بيش ما تعلق قدومي أنا مهلة يا سمالة حسبي قرا دير كي بس بيجي وقتي جريس قاطي يا حسبي كل بيه my family أيو كم بقعيها مع بير وبحاء بقى هذا بالليك بالوس بيجي يا لصعو والضبط هاد دوينها مركل اسكمبليا للسماء العقبة البحر وحسبي العقبة ما كرمها بعد ما قعيها دير هذا بوطها صمت قرن marka wax weeye cashuurta xisbiga hay'ad dambaysaaniga oo ka qaadi doora laakiin waxa ku sheegay ruwaad Cabdi Faarax Samaale waxaad meesha ugu wadaatid musabbiixiyo meher iyo gudoomiyaha waxa helaya nimankaas khatiba helisa doorashada soo galeysa gudoomiyuhu waa khatimo mar dambana ku xogeyn noqonaya gudibirsi oo madaxweynaha gudibirsi ku shaqeynayaan mar dambana ma jiraysa dalka Soomaaliya taar wiil sheegayay ni allaale ninkii imtixaan loo doorto ee ay gudoomiyaha noqonayaan imtixaankiisu fiican yahay dowladnimada sameynaya qasab iyo dhaktar khaan kibruco ee hindiga ay dhaktar khaan leeyahay jiray burco oran jiray ba dhaktar khaan baa lay qoray de gudoomiyuhu noqdo mar walba gudibirsi baa xaqiiqada haday ku hadalo horyaalteeda ka hadalo Soomaaliland cadaalad hadii la rabo gudoomiyaha wala bedelaya gudibirsiga lagu magacaabo ee mar walba sidii dhaktar khaan ay u qabsadaan gudoomiyuhu waxay marayaan maalinkan maanta waxaan noqonayaa ninkii leeyahay maxaq la toosiye ama nimanka ka mutacallimisan ee uga soo baxay khaatimo ayaa noqonaya gudoomiyaha xisbiga kulmiye ma noqonayo ni dambo oo isaaq ah haa yeerina madaxweynaha kama noqonayo dalka isaaq shanta dambe soo socota waxaa ka noqonaya dhulbahante waxaa ka noqonaya warsangeli waxaa ka noqonaya hadii cadaalad la rabo oo islaabe waxaa ka noqonaya een maari kar ma taa een nimanka jirteen la degan maxaa magacoodii ayaa ka noqonaya een waxa ka noqonaya maxamuud leeyahay ma jirteen ayaa waxa ka noqonaya een nimanka faqashini ee degan waxa ka noqonaya dadka een gabooy waxa ka noqonaya ciise waxa ka noqonaya gudbirsiga waxa ka noqonaya gudbirsiga mar walba sabar madaxweynimada waxa ka noqonaya gudbirsiga iyo hadii doolaan waxa ka noqonaya dadka la degan oo dhan qabiilooyin badan bay leedahay degan ayaa ka noqonaya Soomaaliland kaliyad ma aha isaaqna ma aha Soomaaliland isaaq ahaan ayaa loo qaadan Soomaaliland qabiilada ka badhacdo ha dhacdo dabaqada hoosana ha dhacdo gaheyda ka noqonaya nimanka ma jirteen sheegay waa gaheydi ayaa ka noqonaya madaxweynada Soomaaliland waxa ka noqonaya nimanka madigaan waxa ka noqonaya akishi waxa ka noqonaya dadka degan dalka Soomaaliland
ee ku dhashay ee madaxda ayaa ka noqday ma aha qasab inuu isaga ka noqdo madaxweyne aageed oo soo fulo waddi Soomaaliland la rabo weeyaan xaqiiqada markaan ka hadlo marka waxa weeye ninkan aad maanta wadatay ee naadeerkaaya ee aan kuu soo sheegay ma waxa la rataa guddoomiyaha inuu noqdo xisbiga waad ka soo jawaabi doontaa guddoomiyaha xisbiga waxa noqon doona dadka nimanka dhulbaahante ayaa soo gelaya oo soo gelaya oo xaqooda qabsanaya waa la socotaan bahayeyadii reerkii dhalay awooyaagii haayeen ayaa ka noqonaya xaqoodii ayay noqonayaan weli baa ruuxa jalaala qoray awooyaashay haayeen asaaraba soo baad garan reexaasi diray warar waaba far badan oo 200 qof baabar nacay war soo geli karnaa guddoomiyaha xitaa anagu xitaa oo maaragtay yaa war soo geli karnaa marka waxa weeye guddoomiyaha weerarka talabada kale waxa rabaa tuulooyinkaasoo dhan la soo qabtay maalintii maanta waxa la soo qabtay tuuladii ugu dambeysay tulooyinkaasoo kale waxaan rabnaa inuu looga dhiso sida maarata loo yacdo kale looga dhisay bilyada dhaadheer ee waaweyn ee waaweyn looga dhiso dhulkaasoo dhan jaamacadana looga sameeyo dhakhaatiirna looga sameeyaan rabnaa xaqayeega in kor loo soo qaadaan rabnaa kale horta waanan blog saaran mar dhow reexa marka ahay waa inaan maarata xaqayeegana la siiyo haddoonay bari aan nahay dadka degan Soomaaliland haddii la rabo wax sahaanteeda iyo inagoo war faamiliya waa in xaqa laga eedaamaa oo aanay noqon ninka la wadawaday Sacad Muuse guddoomiye ma helayo mana helayo mana qaadanayo ninkaasi an markii hore magaciisa soo sheegay waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu noqonayaa nin dhulbahanta ah soo dhowaada anaana saaray caawa laga bilaabo anaana saaray waanu noqonayaa walle iyo bille iyo tulle waanu noqonayaa shata dambe madaxweynuhu waa nimanka khaatibo dhulbahante ayaa madaxweynaha soo sharaxaya shata dambe ee Soomaaliland xisbiga wadani uu soo sharaxaya isaga laftigiisa guddoomiye madaxweyne ku xigeen waa inuu noqdaa nin warsan geliya ama uu noqdaa nin faqashinaya ama uu noqdaa madaxweyne ku xigeenku qolaykaas soo sheego dhalo ama gabooye uu noqdaa madaxweyne ku xigeenku ama uu noqdaa nimanka degan gahayde waa inuu noqdaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga la yiraahdo wadani ruucid lamid weeyaan ka daadegaya ninka la yiraahdo Faysal Cali Waraabe madaxweynuhu waa ina ka dhulbaante madaxweyne ku-xigeenkuna gadibirso uu noqon karaa marka waxa weye waa la isku qasaa dalka waa in maaragtay daacadnimo laga haadaa way waxda qabsi noqda lakin isaaqo keligee wax cunaya caqliga ma gasho isaaqo keligii waxba cunaysaan keligii wax ma yeelanaysaan waxa weeye waddanka waa la wada leeyahay guutida waxaan rabaa madaxweyne inuu noqdo Cali Khaliif iyo Faysal Cali Waraabe iyo oo guutidii hore la beddelo nidaamka la hagaajiyo dowladnimada Soomaaliland oo kor loo qaado madaxweynaha la hadlayaa caawa ha ku saqa jaamil eeddo oo inaadeer ninkaas aad soo wadatay sidii raggii hore loo eryay buu ka mid yahay mana iman karo guriga dowladda iyo meel u dhowba waa ninaan ka shaqeyn shaqo kale raadsado tuugtii horena soo martay diyaar uma nihin tuugtii horena soo martay na dhacday warumaha ma rabno dadkii dhexantayda gatay ma rabno dadkii wadanka dhacay ma rabno wadanku waa dalkayagii waxaan rabnaa naxariis iyo jacayl iyo kalgacal baa naga haysta kursigaa naga ku saarnay kursigii si sharaftaydana ku saarnay waa inaad u xejisataa waxa weeye wayna ka baxdaa dabaqada dhexe dowladnimadu wayna ka baxdaa waxaan ka salaamayaa dowladda oo dhan waxaan ka salaamayaa wasiirada oo dhan waxaan ka salaamayaa musumaasqay la rido weeyaan musumaasqay waa weliina haystaa marka ninkan anaga soo wadatay aan ku soo magacaabay markii horeba ee yabantana macaamada quraanka dhigi jiray ee la ilaahay la yiraahdo lacagta xada ee tuuga ah anagu ma rabno tuugtii oo dhan waa la wada saaray lacagtiina lama xisaabin wax la xisaabina ma jirto marka waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha ummadda reer Soomaaliland waxaan kuu sheegayaa inaan aniga aan la dooranay ninkaan ku soo sheegay wasalaamu calaykum have a good night have a good day see you later have a wonderful